عليكم ورحمة الله وبركاته. ما في عنده الحمد لله في عنا يعني هذه أنا عارف ماذا أقول رجينا وكان ما هتقلنا وقت جاگا وقت جاگا أطلب حين نسلي في سيجو عد كيجا إذا أو شذا متكم إذا مقالة إذا لا بد أكون عفري لا بد الحمد لله ناي وذا شيء كيسي عشرة حنا ويجينا كان الكينا أكرم أونلاين كوليج كبيحدونا أو سفرية أرضا يكو هلي كنا iyadoo ay jiraan koorsooyin VIP ah oo ardayda si gaar ah Telegram-ka ay ugu qaataan bishina lacag ay bixiyaan. Casharadan ma lahan yacni si istaraatiiji ah uma socdaan marba casharkii laga helo oo qurux badan ayaan soo gelinaa. Casharkani hore wuu ka duwan yahay. Casharkani hore wuxuu ku saabsanaa macalin iyo arday oo ka sheekeysanay imtixaanka. Qaybta hoose muuqaalkan ayuu ka horreeya waa aad daawan kartaa haddii aad hore aad u daawanin. Boy and girl conversation about love. Kan wuxuu ku saabsan yahay love. Gabar iyo wiil ayaa sheekaysanaya. Gabadha ayaa su'aalo badan weydinaysa wiilka, balse wiilka dhammaan wuxuu ugu jawaabayaa maya. Maya. Qofka markuu xiriirkaaga la dhaxeeyo, mararka qaarkood wuxuu ku weydinayaa su'aalo uu og yahay jawaabta aad siinayso. Laakiin isaga marka uu arko inuu qanaaco ku dareemayo haddii sida isaga uu u baadi goobayo aad ugu jawaabto. Tusaale ahaan qof xiriir idinka dhexeeya oo kale inuu ku dhaho ma i jeceshahayne. Wuxuu ka raadinayaa naxariis kale iyo raxmad kale inuu dareemo iyo inuu adiga aad ku sii jeclaado. Markaasuu ku leeyahay ma i jeceshahayna. Marka mararka qaarkood waa ay jirtaa. Wada sheekaysigana sidaa oo kale ayuu ku saabsan yahay. No, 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 no ayuu ugu jawaabayaa. Balse ugu dambeyntii mid walba sababta uu noo u dhahay ayuu u sheegayaa. Inaa ila joogta ayaan rajaynaya ilaa uu ka dhammaanayo videoga si aad u fahanto nuxurka conversationka. Girl, do I ever cross your mind? Niyadda ma kaaga soo dhacay evid bay leedahay. Niyadda ma kaaga soo dhacay evid. Yacni ma isoo xasatay aniga. Anoo iska socdo shaqaynaya. Niyaddaada ma ku soo dhacay. Artii mystery macnaha. Markaasuu wiilku wuxuu leeyahay no may. Gabadhi mar kale marka hore sirbaab ay ahayde markaan weyba cadeynaysaaba waxay leedahay do you like me adi mi iga heshay. Markaasuu wuxuu leeyahay no maya kama helin. Mar kale waxay leedahay do you think I am pretty ma u malaynaysaa inaan anigu qurux badanahay ma kula tahay inaan qurux leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ha ku sheegin no ma u malaynahay. Haddana ayadoo wiil raja sii qabta waxay leedahay do you want to be with me forever ma doonaysa in ebed aad ila joogto oo aad aniga ila joogto ebed ma doonaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay no ha ku sheegin no maya ma doonayo buu yiri. Gabadhi waxay leedahay mar kale would you cry if I left you ma ooynaysa haddaan ka tago. Yacnaha ma dhibaatoonaysa haddaan ka tago. Ka tegitaankeyga dhibaato ma dareemaysa ma tabaysaa. Markaasuu leeyahay ha ku sheegin no maya. Markaasuu wuxuu leedahay ayadoo wali rajo dhigin would you leave for me ma ila noolaanaysaa bay leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ha ku sheegin no. Would you do anything for me wax uun ma ii samaynaysaa aniga oo dartay aniga wax uun ma u samaynaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ha ku sheegin no ma ku samaynayo bay leedahay. Ma ku samaynayo buu yiri wiilkii. Gabadhi waxay tiri would you pick me or your life aniga iyo noloshaada keebaad dooranaysaa bay leedahay. Noloshaadii aniga keebaad dooranaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay my life nolosheedan dooranayaa. Khalaas gabadhi markaan way niyajabtay toos bay u niyajabtay. Markaasaa waxaa dhacday tears fall down and turn around. Ilimaa ka soo daadatay gabadhii. Tears fall down. Ilimaa ka timid and turn round wayna jeysatay gabadhii. Way iska oysay yacni way jeysatay. Wilkie grabs her by the arm. Isagoo gacanta ka qabanaya. Gacantuu ka qabtay marka. Gacantuu kasoo qabtay iyadoo oo sii jeysanaysa. Maadaama ay sii jeysatay markaasuu gacanta kasoo qabtay. Markaasuu u leeyahay uu u sheegayaa sababaha uu no no u dhahay. Mid hore ka bilaabaya wuxuu leeyahay the reason sababta oh you never cross my mind
oo niyadeeda marna aadan ugu soo dhicin ayaa is waxay tahay because you are always on my mind. Niyadeeda kama baxdidi horta goormee niyadeed ku soo dhacaysa marka ka baxda soo maaha niyad kaaga maba kaa saaru leh kama baxdid niyadeeda. I don't like you buu leeyahay kuma jecli aniga because I love you I don't like you kama helin buu leeyahay because I love you maxaa yeelay waanba ku jeclahayba. Like iyo love way kala duwan yihiin. Waxaa strong ah like waxyaabaha qaar ee kusoo jiita loo isticmaalaa laakiin love-ka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha dareenka ah u hayso. Love hadaan ku dhaho I love you waxa waaye waxaan dareen emotion baa jira dareen baan u haysaa dareen baan ku hayaa wey. Laakiin haddii la dhaho I like it salaan kombiyuutarka kale waan jeclaaday I like it habkuu u shaqeeya way igu haboon yahay waa qaatay. Laakiin love marka la dhaho emotion waxaa jira xiriir dareen wada xiriir oo labada qofood markaasi isticmaalaya ka dhexeeya. I don't think you are pretty bully ilama ahan inaad soo jiidasho leedahay because you are beautiful maxaa yeelay waa qurux badan tahay. Pretty iyo beautifulna way kala duwan yihiin. Beautifulka waxa waaye quruxsanaan qofka uu ku qurux badan yahay muuqaalka iyo niyadda qalbiga iyo inuu ka qurux badan yahay muuqaalkaba. Laakiin pretty waa muuqaal qofka inuu qaab dhismeed ahaantii qurux badan yahay laakiin la arko inuu gudihiisa aysan wanaagsanayn marka wuxuu leeyahay ma qurux badnid ee beautiful ayaa tahay. I don't want to be with you forever ma rabo buu leeyahay inaan awid kula joogo. I need to be with you ever waxaan u baahanahay inaan awid kula joogo. Want waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha oo ma aragtaayo la rabo oo laga maarmi kara haddana laakiin need waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha marnaba aan laga maarmi karin markaas wuxuu leeyahay I need to be with you forever waxaan u baahanahay inaan ebed kula sii jooga adiga. I want to cry if you leave me ma ooyin doono haddaa iga tagto. I will die waanba dhimanayaaba ooyinaad ka hadlaysaa waanba dhimana haddaa iga tagto. I wouldn't leave for you adig kuuma noolaanayo buu leeyahay. I will die for you waan ku dhimanayaa adaanba ku dhimanayaa. The reason why I wouldn't do anything for you sababta aan wax uun kugu sameyninina waxay tahay I will do everything for you wax walba aad rabtaa baan u sameeyaa. Adi wax uun soo makaa ahayn ha anything iyo everything anything wax uun waa laakiin everything wax walba baan kuu samayn karaa. And the reason why I chose my life sababta noloshaada iyo teyda aan u doortayna waxay tahay because you are my life maxaa yeelay adiga ayaaba nolosheyda ah. Waxaan filayaa in casharkaa uu ku cajiyey dabcan casharka xiga ayaa inoo balan ah. Wabillaahi towfiiq.